kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan oo muuqayagii codkii igu idinka soo gaadhayo oo shaashadda Star TV idinka dhowdahay. Waa waqtiyadii aad uga barateen barnaamijka hal abuurka hirgalay, iyo weliba inaan idinla wadaago hal abuur. Sacad Xasan Nuur waa hal abuur da'yar, caawa sugaan badan iyo gabay badan iyo geeraar badan oo jacayl iyo weliba waayo aragnimaba ku dheehan tahay ayuu inoo wadaa. Kusoo dhawow shaashadda Star TV iyo weliba barnaamijka hal abuurka hirgalay. Waan dhowahay walaal qaali, xanta xayaad aad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waaxda Star TV, gaar ahaan dadiha barnaamijka xanta xayaad. Waan dhowahay walaal qaali, aad baan dhowahay. Waa tahay Sacado, waxaa tahay hal abuur da'yar isla markaana waxaba sida taaba suugaan caawa anagii daawadayaashuba kula wadaagi doono. Hal abuurnimadu mar waa hiddo, marna waa haybad adiga Ilaahay ku siiyey, marna waxaa la yidhi ciil aan bacaro iyo jacayl iyo waxba kaa keena. Maxaynu is odhan karnaa caawa hal abuurnimadaadu maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay baan horta odhan karaa aniga xindey shaqsiyan, horta hiddo umili oo ma odhan karo qof aan ka hiddo raacay ama aan kaga dadi baa jira. Laakiin waxaan odhan karaa markii hore ayaan horta anigu iska jeclaa, hadii jeer qof walba option buu leeyahay waxba favoritekiisa ah. Anigu waxaan iska jeclaa xafidaada qaybida maasooyinka iyo gabayada taariikhii hore, wax saas si aan u qaybi jiray ama aan u adeegsan jiray erey noocaas ah. Waxa qasab markii dambe igu noqotay inaan anigu isku day samayntooda, marka waa hal raac baan odhan karaa shaar. Sax, adigii baaba sad wuxuu dhageysanayseed wuxuu akhriyeysay hal abuur noqday. Waa tahay gurmad sad ii sheegtay. Waa maaso ka hadlaysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Tolo, muxuu u gurmanayaa ma dadkii ma isagii? Qiso noocee ayay xambaarsan tahay gurmad intaynan u gudagelin maansa ahaan? Horta maansada gurmad oo maansa aan la jeclaystay madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland, maansadani waxay qeexaysaa dhibaatada uu soo maray dalka, heerka uu maanta taagan yahay. Maansadaasi waa maansa qeexaysa inta uu maanta ka taagan yahay iyo heerka uu ka maray dalka, cid wal oo Soomaaliland tira dal iyo dibad meel kasta dunida ka nool yahay. Nala wadaag maasada gurmad. Haddii aan gudagelo maasadani, waxay ku bilaabmaysaa sida tan: iyadoo gam noqoto rajadii gurcantay gabagabo ku dhowdahay, adigaa gurmaday oo nafta geed u saaro geerida wakiisho, taada aan gelin oo guulaha ku daayay ka gariirsha cadowgo, xilna kugu gargaaro ileen waa garbuuxde mase guu sheegaho. Dee kol haddaan anigu qof shacab ahay waxaan ka mid ahayna ruhaanti dadkii u cadeeyey. Ma waxaa tirisay waqtiyadii lagu jiray maxaa kambeynka ee ololaha lagu jiray, mise ka bacdi markuu helay xilkii madaxweynuhu? Bacdi markuu xilka helay baan maasadan curiyey. Laakiin kol haddaan ahaa shaqsi Soomaaliland jira, waxay ka dhigan tahay inaan anigu xilka u dhiibtay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. Marka xilna kugu gargaaro ileen waa garb buuxdee muuse guu sheegaho. Dina waxaan sii gudagelayaa maansadii oo saa kusii bilaabmaysa: waxaad talo garfaysaa ama garasho dirirtaa, golahana timaadaa ruux geeyo markaa tii alla ilaahay gobaad. Magabada xaqiiqada run ku gooye baa tahay, durdur aan go'ayn iyo xidigaha garaartiya rabigii garowstiya garyaqaan saxaa tahay, gudcurkiyo madowgana cadowgaysa baa tahay. Kulli waa astaamo qeexay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka yarkoo ka taagaya: gudcurkiyo madowgana cadowgaysa baa tahay, darmadiiyo gasiinkaa geyigeyga yaallana ruuxii goglaata, gurgurshaaga taladiiyo qaran garabsigiisana ruux u gaara baa tahay, libaax cadowga gaabshiya faras weerar gala iyo waran lagu ganaayo gaashaan biraata, marna gacan barwaaqo maatida oo dhan goobta wada gaadhi baa tahay, dalkan oo abaar galay jiilaal ku gubo yidhi guyaduna idlaatayba, gudgudaha hilaacee arlada oo dhan gaadhiya dadku ma hadda galaya la garwaaqsadaatay, xareedooda gelshiyey dadku ma hadda galaya la garwaaqsadaatay, dhulkan oo goblo milaaka ka gaadhi baa tahay, garoobka aan haystiye garoorkaan ku taamiyey dalka gees ilaa gees, gobolnimada taallada halgankii u galayay gaadhsiiyey baa tahay, siilidii gumaystaha ee dadkayga lagu gaday kii gunaanadaatay, gebireeya hargeysiya gobollada dalka oo idil nuurka gaadhi baa tahay, reer hebel mid gooyo god qabiil ku riday oo la garwaaqsadaatay, gaxarkiya xumaatada midka kaba gubtaa tahay, gabashada xaqiiqada kaan garanin baa tahay, gaboodkii dhallaankii geed dhexanti celiyoon cidi goynin baa tahay, duqaydii waxgaratada hadalkan ku goynay garta qaata baa tahay, gabagabada hadalkii gunta weedhu waxay tahay, intaad guudka joogtay ifka guul ku noolow, aakhire gadeedana gebiyada firdowse ehlu khayrka gala iyo gola sare ku noolow.
intaas bay garatay maasada bilaad aamiin baan leenahay maasada quruxda badan leh ee uu la niyootay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa rajaynaynaa saakriyarow inuu maasada maalin maalmaha ka mid ah anbaba shaashada Star TV soo daawanaya ayuu kaga soo baxdu kaga gudoomo ee dhinaca kale kamada amusina shicibki baad la hadlaysaad leedahay maxaa dhacay dadkayga iyadana maasa aba halkan ku taala ma iyagana miyaad goobaabinaysaa ay waxaad leedahay maxaa dhacay dadkayga iyaduna sidee bay ku timiday horta waa maasa guugaaba xamday maasadani waxay qeexaysaa saddex ujeedo waa tahriibto ina saameysay waa dadkeennu aaminay inaan aqoonsi la-aanteedanan waxba noqon karinba iyaduna qabyaalad dhexdeenna soo gashay oo maanta nin walba reehi walba lagu xisaabtamayaa waa dhibaatooyinka jira waxaa dhacda ardi PhD stama mastereed baa lagu odhanayaa oday suldaano iyo odhan weligiiba hadduu doono geed hoosti mooyaanaan waxbarasho dhaqaaqin PhD di waxaa ka qiimo badatay markaa cid uu yahay marka maasadani waxay ka hortagaysaa baan filayaa amay guugaabinaysaa in waxyaabahaas oo dhan iyo dalalkaas shisheeye aan ku yaacno maanta dhalinteena ku maratay inaan iska dayno waa tahay maxaa dhacay dadkayga bal aan eegno iyo sacad yare maasadii haddii aan gudagalo waxay ku bilaabmaysaa sidatan waxaan anigu dilayay dareenkayga kiciyay daafahayga laabtiyo damiirkayga gubaya dadka kale gaadhina maxaa dhacay dadkayga maxaa duur xul kaa dhigay qayr kaa ku daba dhigay degeldegel inoo xidhay duur xumo adduun iyo diin caasi naga dhigay had iyo jeer probleemka ugu badan waxa uu ka yimaadaa dhalinta had iyo jeer dhalinteenni waxaabad moodaa inay diincaygu maanta uu yahay heer lagu kala sarreeya ama lagu kala baqaba markaa insha allah ilaahay baan ka magan gelinaa inuu ilaahay naga badbaadiyo duur xumo adduun iyo diin caasi naga dhigay dowgii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dowgii rasuulkii noo diiday wacadkii bal miyaad ka duushaan uuskeega dooxdaan dab iskaga baqtiisaan dal waxaynu haynaa intaan dul jeegnay bal miyaad dareentaan dujigeed qabiil iyo qoloqolada deysaan ducada iyo waanada maad kala dirxigataan daayinkiina uumeena dadu baad noqotaan denmark iyo austriya halka aad ka degaysaan allun baa dul joogee dadu maad kashootaan kulley saan filayo ilaah weyne waaxid kiitiya meelna kama maqla denmarktan iyo austriyadana maanta kuwada yaacanee inoo farxada ka halkan jooga unba halkaana jooga subxaana wa tacaala marka ilaahay halkan nagu siin waayo wax muusiri buu inagaga baqaya wax nagu siinaya insha allah waxaan jeclahay inuu qof waliba dalkiisa ayuu nabad ku qabaayo awood iyo hantiba ku leeyahay inuu wuxuu ilaahay u qoro ku sugo denmark iyo austriya halka aad ka degaysaan allun baa dul joogee dadoo maad xishootaan inta dalalka gaalada ka diga aad isleedahay diinta masiixiga ayaa daraf ka joogtaane niyadiina ducuf iyo dunyaraadii badan iyo dembi maad ka saartaan magafiya dadmariskana maad warkooda deysaan taariikhda duugga deela iyo warkeedii wixii dunida soo maray dib miyaad u raacdaan inta demal harweynaa loo dilay dartiina sida loogu dabargo ay xaqa maanta daahiray dad umaad ogaataan waddankeenna dahabkiiyo shidaal kuba durdurayay nimcoolayda daaqdiya rabbi maalka dihindhigay maad diira saartaan almacnu umaad eegtaan waddankeenna barwaaqaday maanta xoolahaba inaga laynaga dhoofiya macdinteennii baa dihinoon maanta wax shidaaloo laynaga qodoaan maanta odhan karna waxba inaga maqan ma jiro haddana haddaan uga sii yaacnay ka waran dadkii kusoo yaacaya waa broblem iyaduna inagana haysta nimcoolayda daaqdiya rabbi maalka dihindhigay maad diira saartaan inta dibadda joogtaba daltabiyaa ku laysay goobo lagu dalxiiso qurux iyo dad hirasho leh dalkana maad ka fadhiisaan deeqsi weeye eebe samamaad ka dalabtaan intaas bay kagaran tahay maasadii maxaa dhacay dadkayga deeqsi weeye eebe samamaad ka dalabtaan iyo maasadii maxaa dhacay dadkaygow inta aan kagan imaadno kolay murti iyo maxaa dhahdaa in way ku dheehanayd waxaan rajaynayaa dadka ula hadlaya cid kale maahe waa daawadayaasha caaweena daawanaya inay ka dhugtaan sacdow sid jacaylka isku tihi jacaylka horta kulli abwaan iyo jacaylku ma kala maqna wuu isu heshadaa maan umalaynaya had iyo jeer inta calaacashaana wuu abwaaniintunti dadka kale malaha aamusnidaa ka waxaa mar kasta lagu dacaayadeeyaa abwaaniinta maxaa la idhaahdaa iyagaaba jacaylkii intay soo saaraan maasadii jacaylkeedan ba heesti ay haddana idhahdaan shacabkanu ka hadlayna hadda iyadii ka hadlayso marka caawa maasooyin badan oo jacaylina way hor yaalaan talow adigana way ku dhex jirtaaye jacaylku sidee buu ku yahay horta waa runtaa laakiin maasooyinka waxaan had iyo jeer abwaan ku daweeya waa shacabka inta hal diweydii buu hadlaabaan filayaa maasooyin fara badan oo jacayl inoo runtaa waynu hor yaalaan maansadan waxaa la yidhahdaa dhib jacayl waa maanso dareen dhaba xambaarsan maansadan iyo haddii aan gudagalo xandee waxay ku bilaabmaysaa sidatan waa qof dhibka caashiq la yaabay marka waxay ku bilaabmaysaa maansada sidatan caashiqa wax dheef iyo dhadhan baan u haystay madhafoor hays iyo dhibta una jaarda caashiqa waxaan u haystay in wax laga cunayo ninkani wax laga faaiidayay madhafoor hays iyo dhibta una jaarba madhool aande aynuun dhiilaha u cugaba
مرة مد أنا دل ينون أولي تهي سويل با أحد أنا دل يسير ينون مكود عربي أنا موقف كده بكوش على دي مشروع هرس يضع قلبي قلت له دول ليه دي بهدوه ما دي بدي قواصل ليه ليه حاضر شو بليت ما هكلا دنت عشا قولوا الكبود بعيه ما دي بيلا نارا قولوا الكبود بعيه ما دي بيلا نارا عاش قيد بتاعها كويدين دي حيالنا دلار تهدل توقتون مرده هو يرق روح ليه معان سوى دووبا مركو كار دقاقنا مكتو قد بركا waa han u maleeyin waa qofkii kula joogay marka la joogtana soo dhaweey marka dambana waa qaali oo eeg kelmada kalga cay lugsu dhaw saadu kaaga dhaqaaqana ka daba bilowde oo tii Soomaalidan maleeyinayayna marka ninkaasi wuxuu yidhi madhe weero qurux liyo naca soo dhaweeyba marku ka dhaqaaqana ma ka tooga dhabarka tan haween dur sugaya ee qudhi dhaawace mana soo dhaqsado oo nabsa soo dhuteeyay wixii dhici ayaa la ogi plan dhowr waaye uu ku soo aftaray ninkaas dib jacayl iyo waliba maxaa la hadaa qisadeedina uu ino yar dul maray halka aan kaga nimaadno wali maasooyinkaagu jacayl bay u badan yihiin jacayl baynu ku dhex jirnaa godob jacayl godob jacayl waa maaso iyaduna ka hadlasaa mujacaylkii waa godob galay muqof baa laga galay malabadoodii baa laga wada galay siday tahay waxay ku salaysan tahay laba lamaano isqaba jacayl boo soo dhaafto jacaylka dhaftaa baa la isliimi oo tala yiraahdo mar hadii la isba guursadoba jacayl ma jiro saas miyaana dadka qaar aaminsanayn saacadu waxay way jirtaa dad badan oo aaminsanay laakiin sida dhabta ah jacaylku wuxuu ka bilaabmaa marka uu meher ku dhaco wixii intaa ka dambeeyay uu jacaylka dhabti jiraaban aaminsanay hadaba maansada godob jacayl waa maanso lamaan isqabay oo xanaaq soo kala dhexmaray deedna ay labadooduba go'aan ku kala gaadheen inay kala fogaadaan in muddo markay kala maqnaayeen iyadoo welibana qaladka gabadhu lahayd buuni ku wadkiisin waayay maqnaashay xasiis ku maqantay deedna wuxuu iyadana xogogaal hadii jeer xogogaal baa la dirsaday qofkii inuu soo iga haayo kale deedna xogogaal buu dirsaday xogogaal iyadana sidoo kale inay siisa u dhibantay marka waa maaso uu kula hadlayo kuna dirdir gelinayo kuna soo dhaweynayo markay isku soo noqdeen seentaana isku soo noqon buu soo dirdir gelinayaa u leeyay kale waa tahay bal aan kula wadaagno godob jacayl sax hadii aan gudub gala maasada godob jacayl waxa ku bilaabmaysaa sidatan adigoo gabood falay dimbi weyn iga galay ruuxda goosan diido edebtaada gaarkii quruxda garaaraha guulahayga kugu laray naf ku gaasho baxaysa ka goosan weyde xubi soo gadan wuxuu yiri adigoo dhibkeenta leegi geystay hadana naftayda ka goosan weyde naf ku gaasho baxaysa ka goosan weyde xubi soo gadan dhaaxaan gisiin iyo gooska dheefu diido gashi xuma daraadeed guudkayga oo idil isa gacaleegtaba ilma galan galcayse adiguna gadayda goolaaftankeenii dhaawac baa ku gaadhay garashada irnaan baa xaajada gudoontay saxda aynu gaarnay buuri gunta masla baana anigaba sidaas lay buuri maqnaashii aynu kala maqnayn dhibay ku gaari marka garashada irnaan baa xaajada gudoontay saxda aynu gaarnay gunta masla baana lamaanaha iskarabsada buuri marka wili waa talinta iyo soo dhaweyntii lamaanaha iskarabsada nacab gudinu haysta rajadooda gooyay goobjoog waxaan adeena garwaaqsan wiliga waxayna kala kaxeeyay buuri markii horeba waxay zoom nacabka hareeraha ka taagan lamaanaha isjecel marka wuxuu goobjoog waxaan adeena garwaaqsan wiliga wuxuu kala tarlay inay hebel baa saahay hebel baa kan kala sameeyay ina qaadaniba marka goobjoog waxaan adeena garwaaqsan wiliga goobka midhaha bixiye midic laga galaayo gunta aad ku jabaysaa wuri dusha waa kala bag digeedka maanta goobka waxa lagu yaqaanaa hebel waa goob oo kale markaad noqoto goobkii waxa lagu tilmaamay goobka waa sheeg deeqsiya oo halkii baan ka helinaa marna midhihiisa gaas ka daadiyo oo geedka kaliya midhaha daadiyo ee dadka ugu deeqa guntiina dee waa gufidaa kasoo hadhay geedkii aad markaad ku tulaanturoto ku jabaso marka wuxuu yidhi goobka midhaha bixiya midic laga galaayo gunta aad ku jabaysaa dusha waa kala bageed waxaan uga gol leeyahay dadka aad u kala galo waxaan qofka isku keen diraya iyo qofka sameheena ka talinaya aad u kala galo weli uu ku sii waday wuxuu yidhi taangeyaan ka doortay inta guudka dabatiya gambaley dhammaanteed adaa iga gaare gusha taa ku hayso abidka ha gowricin libinta iyo guusho ha ka dooran gulufiyo meel gataala yaala halkaas buu soo afjaray taladii saasuu nagu soo dhameeyey meel wacan iyo meel de xun waad kala garanaysaaye kala doorada ayuu yidhi adigu anba anigay soo raaco noloshii la wadaag labadeenibu waanu isku baahannahay ambada dadkaas ku keen dhex tiray maxaa raac islaam iyaduna sidoo kale magaceedaaba aanu ka dhadhamin inay islaam tahay nala wadaag yaanku la wadaaga xandey maansadaa islaam horta waa maanso ka hadlasa dhaliirtiin in hadiyo jeer la tusay uun yurub meelashayo wadamashay un umlacyo oo maanso ka hadlasa maansada islaam dee mayla tahay caawa dhallinyaradii kula faaca ahayd ayaabad waaninaysaa iyood dhiirogelin usoo jeedinaysaa ood marna leeday maxaa dhacay marna aada leedahay dee jooga dalkiini
warinta xanday horta halabuurku dhan wal oo loo baahan yahay waynu deeqa hadii aad baahida bixin kari weydo macnaheedu waa halabuur ma tihid marka bulmaansadan iyadan baan haddana mar labaad kula talinaya maasooyin kaloo aan kula taliya way jirtaa oo haddii aan dhex gali barnaamijka waxaa ka mid ahayd nin dhaliil huwanayo hagrashada barkanayo hamiliyo goglinaya hirin toose weligii ma haweysta guushe adigoo haldooro himilooyin dhowra leh ha u joojin habiciya hadallada khayaalkii ruuxdaada hodi kara oo maansoo iyaduna haddan naga maqan insha allah sax waa tahay inoo bilow islaam islaam waxay ku bilaabaysaa maansadaas xamdee haddii aan gudagalo awooddii islaamkii adigoo aqoonno waalidkaana arkaya maxaa aasiya yaallay ee yurubkaaga asaysan horta waa maansawdii su-aal oo su-aal baa jawaabahana waxay naga sugaynaa akhyaartayna daawanays soo sidaa maa haa kulley calam su-aal baa saaran cid ka soo jawaabtaba haye awooddii islaamkii adigoo aqoonno waalidkaana arkaya maxaa aasiya yaallay ee yurubkaaga asaysan isticmaalka fogaaday ee rabbigiisa abuurtay ka jeclaaday asnaabta bal maxaad ka agdoonay gaalada afka taagtay ee aallahood ka fogaatay bal maxaad ka abaari subixii indhaqaadka yaarsaa qalfasaaxa nin kiniisad ishaarta araggiisa badaayo ag joogaa gurigiisu inkaarmaanu ahay dhulkaagoo intifaac leh udgoonoo caraftii leh abaalkii abqaalkii midhaheennu oo darayna ag yaallo bal maxaa ku alhuuminee naftaada u yili almacna maxaa ku tiri ba inagoo wax beeran karna inagoo tabcan karna maanta dhulkaa hodan kaa haysana waxaan aada naftaada u silcinaysa ku baday bad iyo tahriib iyo silic iyo dhibaato iyo waalidkaa dhibto waxa ku baday ayaa iyaduna meesha taala marka bal maxaa ku alhuuminaad naftaada u yili saxariirtii oonku iyadoo ku asiibtay oo maskiino ku taabtay misna yay ku idlaysa afka aada ka gelayso afti aan u diraayo ergana aanan u haysan aadna weydiiyo oohin ay ortaadu baxayso ee banooma baahina iimaanka daciifiyo waa ayaan diradeen almacna adigoo halkaa joogo oo gaajadii iyo oonkii oo maskii saameyn kugu yeeshay naftaada haddana anigiina aan cid ergowa maa afti aan u diroon ka badbaadiya idhahda aanan u haysan maadaamana anigu dalkii ahay anan awood aan kaaga soo badbaadiyo maanta lahayn ama aan kaaga soo dhex qaado adigana ay qayladaadii baxayso de ilaahay nooma baahina horta waa ayaan diradeen maasadiina intaas bay iyaduna ku kooban tahay waa tahay su-aalahan waxaan rajaynayna inay silsilad noqoto amba abwaan kalabaha kasoo jawaabo amba dhalinyaradaas inta maskaxdooda isweydiisay igu dib ha iskugu jawaabaan waa shaqo guri sidoo kale sacad waxaa lagugu naanaysaa saakir xays galbeed saakir horta garana waaba magici laakiin xays galbeed kasoo baxay kule waa naanays dhalinyaradu kula wadaagto magacaagiiba noqotay siday kuu raacday yaa kuu bixiyey horta magacan markiisii hore waxay ii bixiyay aniga xays saakir xays galbeed macalin aan aada u jeclahay mar labaad magaca waxay soo shaxsaaray cabdiraxmaan isaaq xuseen inuu la dhahaan aada u saaxiibanahay inankaasba markii labaad magaca dib usoo shaxbixiyey iyadoo waqti in mudiyey igu dambeysay yaraantaadiba macalinkaasi kula jeclaaday xays galbeed waa tahay sacad sidoo kale waxaa tahay photographer dhalinyarada iminka somalilan joogta shaqo abuur bay sameeyeen waxay wada noqdeen wada photographer bal shaqada photographerda photographerka goortaad bilowday faa-iidooyinka badan iyo dhiirigelin aada caawa dhiirigelinayso dhammaan photographerada photographerada reer hargeysa ee dalka kula jooga maxaad ku soo gabagabaynaysaa sheekadaada photographerka photographer waan ahay warunta xindey kulley photographernimada anigu waxaan aaminsanahay horta waa my favorite aada baan u jeclahay waxaan ku jeclaysiinaysaa dalkaaga oo maanta marka aad hadiyo jeer qofku uu cameraman ahay waxaad tegaysaa meel ulo qurux lagu sheego si aad pictures uga qaadato aada video uduubato talabaad waxaad noqonaysaa horta qof history leh oo baragraph laga heli karo samaysta marka aniga horta waa aada baan u jeclahay qof waloo haystana waxaan ku dirdirgelinayaa inuu asxaabta la wadaago oo u jeclaysiiyo waayo maanta sawirka aada meel heblaayo oo dalkeeniya kasoo qaato wax lamida un baa lagu soo sawiraya ma tagtay weli gobolada somalilan waan tegay haa kuweedka aaday aad soo sawirtay galbeedka waan tegay boorama wajaale ilaa gebiley gobolada galbeedka waan tegay xagan kale berberi ilaa burca waan tegay magaalooyin badan sawiro qurux badanna waad soo qaadooda usoo bandhigtay bulshoweyn haa waa aad u xiisa geliya welibana si ay u muuqdaan qof kulamida unbaa intuu kuusoo sawiro dhulkiisa oo maanta halkana joognaa wa dhulkaa dhirta le quruxda badan la weyaan qof kulamida intuu kuusoo sawiro hanka adiga kaaga dilaya maxaa kuu diiday adiga meelaheena quruxda le imika sicaadidiin oo kale markaad joogto oo meel aada uga qurux badan meelaha kale dunida xataa ma tagtay
سواد کورچه وین تینا تختن. اون کورچه وین انشالله نت. واتهای. وحش آبند دیگه سامر کاس و نیت دادی یا قلبی گاجی یولی به همی گاجی بنا قضاي. دول کا قروح دو بدال به حد وینه. از کد احنا شد ولی به کد لاتهای. این دبر شو وین تعالم کی ولی به این تن هریره که حکتبه. ادوس آبند دکتر. این دی نه حال آبور باد کتهای. این واتهای حسن. ولی چایل کی من نگذمان. و نکود احتر نمان سو اینکه چایل که دمان. سید ایلا تهای واینان. Ambo washai kali ya diamond, ayah lagu sega. Ambo gambar hanokotu, ambo in dia bahanokotu, ambo diamond ti adi kahit bahanokote. Shai kali ya diamond lagu sega. Sida fila yo wa masa cai, mereka inam ba diamond hai. Inam thaspa masa ni mungkin agak lada diamond. Wa maga masa dah. Inam tan asoda manta hamday, wa inam diamond tak kahal sa. Hadi ye ceru hadi ye cerita, aguan kau inu diamond tan. Inam tu kau misal. Lakin manta asoda, insyaallah lewu dia gaya syabga. And inan iya di dalam aku itu ini tu kurun niu, ane gak kukurai waktu gak kurasan. Ha, dalam kita ukurai. Lepas misalnya iba. And masa tuan orang tua ha, orang masa cahaya, orang masa amana, and mungkin ada orang pelajar dalam sahur bersosial. What? Hai, ni lewat dek dalam. Hadi aku juga kalau masa tuan, aku bilang masa sedatan. Umur dalam ni kibir kiri, ni roh dalam isi, tu merkai wahdat. وأدرسن أقول لك إن كي أسلوتي والد كي كده حشو إبن هيدا كلا دكان إيه الله ده ما يستري إريد كي هذا الحشة الكي هذا ده إذا ميدب كي هذا لينكا إنت شيء ده لاشيء ده ما كاو قريو يريد عارم وين رنتي وندرت وتعلم كل شيء جي يعني هذه ترسان هرب كل شيء واحد لون مثالي شيء هلا هدي أنا لكن إن أصلا يدي برد يوم كي تجيب كور عارم وين رنتي وندرت يقولي بنا وحصور رعي إنت شيء ده لاشيء كلا إنت شيء ده لاشيء ده ما كاو قريو يريد عارم وين رنتي وندرت Rada sahaja orang tu duduk cewek itu dia buat kerja hal kena. Dah awan, ugh hiji kalbi kan kuda ini. Hadal kiri, ugh hiji dia. Kalbi kan beda ya sahabat. Ah, dia rasa hiji guna. Ani wah wah hiji dimana dia lalu lalu. Almarhum wah natal kucur nolah sih. Ani wah wah hiji dimana dia lalu lalu. Ia tu nadek hiji dia dah datang cair ko. Eh dia kan di dunia kecil terjadi batu. Ikhtirui ini. Waslena tu. Ia tu nadek hiji dia. داده تا چهل کو احدى گانو دیدم نیکی چرت هر دیباتو نخترویی لی بلی علان دل تعلق قروح یه دلال بدن نبیش راه حشود کله دل بر واقعی یه نگی این انگور دیس نوان دم های کتوجه آمین آمین بریده کنری آمین آنگه داوودیاش با این وقت این انت هدیه من تی یه وحی دلال یه بیگو قرن ای کوداد و بدن نگه قالی سنت های با آمین تانو خورا عناي این ولی و حمبرت کی کج چرنا ولی بگب بگب کسی سقینا برنامج که حالا بور که هرگلای وعایو ایلو و داغی سعد حسن نور حس قلبت این سعدو مرکان این محل راه داین کب حسن محل راه داین چایل یو لیبا این دلکا وحشی تد دمیرا و کنول این دیگام دن دیگن های این کوی نگو حرای رسان یکم ما استریم آسو گو هیلی آسمه این ولی اسکمن دی مفلیا وقتی یه بدن آن سکوتی این آن سامیو، لکن وح فرسته. بعد نو هیلی مافیا شاله، لکن ما چه علاه نان عاویو. یه گنا یه گنا نویمی هیپس مافیا. این وقت های محل راه ده. گنتی یه گب گبدی برنامش که این کسی سقینا کل اصحاب بدن ولی ده های فامیلی ولی ده های این والد کنوت شوگا. حقیقی از کسلام صادق و کفایتی سنیا شش دستار تیفی. هر تو حق سلامی حمدی این لبدهی دهویو هوی فادن حمد احمد. iyo hooyo shamis ibraahin cajab labadeed hooyo aad ugu qaliyoon aad u jeclahay mar labaad waxaan salaamayaa abaahay xasan nur kaheen oo isagana aan oran karo oo qofna haanti nolosheeda qayb hor iyo qayb dambe soo gacan qabtay aad baan halkan uga salaamayaa ilaahay akhriya diiba ay nabad geliyo waxaan ka salaamayaa dhamaan bahda star tv adigoo barnaamijta tv ya xanda aad baan ku salaamayaa een waxaan halkan ka salaamayaa kala asxaabtii aad kugu qaliga dhamaan meel kasta joogan umada islaamka in magacayga taqaanay in muqayga taqaano een waa tahay سلامتی و احنا کدوم بیسینی نه؟ این اوجب مچعل اوجب و امکلاب قالیا منولل اوجب و امکلاد سیا مگه نعسیب ابل اوجب نلو ذک یه دی یا ولی ماسدی یا ولی من نحر که دیو وظیفه علا وحنا اون کره اوجب حمدای و ماسو این کن ایرج اوجب و مثال قفل گو مثالیو این مگه هانو یسوعی کرته ماسدا مرلبات این و ماسو هر ترنهانتی چعله و ماسو این ثابنا صلی نعیب دانو چعل که و ماسو قف بالآذن وش دش يعني قف كله سووا اللي بينه كل مسألة لنا عنا أمان لنا عنا اللي بكش عيلو كش يعني إن سعد وقت هاي ما دحويني هي كهذا الشيء
محل راه دا این ماسون کی چایل کنواد که وده هذا شی نفتادی ولوان این مدحونی نوادی گاد در دارن یه ولی به گول سیه این این توگو بدن نچایل بن عاو گرفنه نفتاد ولی مکه هذا شی این حدیان گذا کلا ماسد حمدی و حکومت لامس حسیلاتن اوجب این سلطانی تفیر اولیادی اهل شرف کرامی ابسن بات کرد لاتو اکچو گاگ اینا یه نفتی اوجب داره که اولی ویدون و ایمان کسبه این دیگه که اکثر دیگه که اشاره ولی که اولمیون آموز نداره. این کسی ادابتی احترام نه آدمه. نورها این تعلق بهی که کل دوی. آدیگونا اکرانی این تا این دیگه گاد او به خود قدرت. مرکا این تا این دیگه گاد او به خود قدرت. این آشن محبانه ای به دکه کلش ای. تنها کو آبره آدمی که دویه. عبدی آدم قیس به ارر بدن کتریو. کاریا آبارو هدرو استیو بودر او اویو و تو قیصر دیه ایل کوچه ایو دنیا دکه قریو آخرو چیشو انت اینا نساجد ادوقتان کدورتای و ضیالو تلیه ارجملا تعال که کیل علی آنها گنتی یه جبه جبه دی برنامش که هال آبور که ارجلای مرلا بعد یه مرصد حاد بو حنوجم هد علینیا سعد حسن نور و کم قعدل سکی حس قلبت و بام قعشدن aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan leh aniga iyo daawadayaashaba ila wadaagtay een waxaan idiga tageynaa aniga iyo Saad ba camera dhali hankaaga barnaamijka hal abuurka hirgalaha dib idiga dhaafo shaashada Star TV oo nasiib buu heli weydan inaad ka daawataan naga daawo oo naga soo booqo bugan ku leenahay Facebook hal abuurka hirgalay iyo waliba page-kan ku leenahay een maxaa isla Facebook xamda hayaad Facebook-iga gaarka ah sidoo kale waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka TV gu leeyahay Star TV kulan dambe oo xiiso leh.